kulanti wanaagsan waa aan daawaday meelka soo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka oo hamin walba halkaan oo kale aad ka daawataan Great Somali TV. Sweden, Finland iyo Turkiga ayaa ilaa iyo haatan ku heshiin la sidii loo soo dhiibi lahaa niman Turkigu ay baadi goobayaan oo qaarkood ay ka mid ahaayeen saraakiishii inqilaabkii ka dambeysay Tayyip Recep Erdogan la doonayay in lagu ciqilaabo, iyo Turkigu oo wacad ku maray inaysan leeta foodi soo gelin doonin inta ay ka soo dhiibayaan raggaas. Qodobkaas oo in badan ka hadalnay oo weji kala yeeshay ayaanu dul istaagi doonaa. Dowladda Jordan ayaa marti gelinaysa shir weyn oo maanta ka bilowday dalka Jordan oo looga hadlayo amniga iyo xasiloonida dalka Ciraaq tan iyo 2013-2013 dagaalkii labaad ee Ciraaq cagaha way dhigan kari laadahay, waxayna caan ku noqotay sectarian violence, isdil sokeeye, dhiig daata, qaraxyo, biyo la'aan, koronto la'aan iyo dhibaato joogta. Qodobkeena kale oo aanu caawa doonayno insha allahu tacala idin soo xulay waxaa kamid ah Ruushka ayaa doonaya inuu ka iibsado dalka Iran generatora ay samayso oo ayagu markaas uu aad iyo aad Ruushka ugu baahan yahay. Heshiiskaas dhexmaraya iyo sida dalabkaas loo soo dalbaday ayaanu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waa kiiskii hadalhayntii ugu badnayd dhaliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo nin la sheegay inuu nin dilay, mid kalena la yidhi waa loo dilaya, waa sida hadalka loo dhigay oo aan dembi gelinin. Maxaa ka dhaba arrintaas? Waynu ka daba tegi doonaa haddii ilaah yiraahdo. Injineerka ila soo dhaweeyey si gobonimo leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkana qof qof iyo shaqsi shaqsi ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Idinkoo isku duuba soo dhawaada. Injineer, soo dhawo. Aad iyo aad u mahadsan tahay cabdixafidow, salaam iyo salaantii rano kale iyo laaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Waana dhowaa cabdixafid. Waa hagaag injineerin badan baanu kasoo hadalnay Sweden iyo Finland oo doonaya NATO inay ku biiraan, iyo Turkiga oo yiri lagama yaabo inaad ku biirtaan inta aad kasoo dhiibaysaan shaqsiyaad Turkiga si gaara markaas uu baadi goobayo una ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Waa maxay wejiga kale ay yeelatay arrintaanu? Xaggee wax samaraya? Cabdixaafidow, runta wax badanaa kasoo hadalnay arrinta Turkiga, Finland iyo Sweden. Wax badanna waxaan isleeyahay anugu waa ka hadli doonaa. Runtii war maanta kasoo baxay wasaaradda khaarijiga ee wadanka Turkiga, waxaa lagu sheegay, weli wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in ay xaska kasoo baxaan labadan dal. Xaska kasoo baxa buu yidhi, iscadeeya. Waxaa la sheegaya rag la rabay in Turkiga ay sugayeen in lasoo dhiibo, inaan la dhiibaynin, iyadoo mataqaanaa marmarsiyo kale iyo arrimo kale loo galay. Waa generaalada maaratay inqilaabka ka dambeeyey kamid ahaa. Marmarsiyahan waxaa laleeyahay maxkamada Sweden baa diiday. Macquulna maaha heshiis laba dal ay galeen oo siyaasadeed in maxkamadu joojin karto wax kale ku xiran maahe wax macquula maaha. Heshiisyo badan baa baabi'i lahaa hadday taasu macquul tahay. Oo caalamka waxaa jira qaab diblomaasiyad oo loo macaamiltamo. Marka horena mabay galeen ba hadday arrintan in maxkamadu diidi karto heshiiska lama galeen. Laakiin waxyaabo kalaa jira. Waxaa laisleeyahay kulle amay sugayaan oo rajo ka qabaan doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga. Waa Turkiya oo ay isleeyihiin bal arma qolooyin ka ilka qabow Erdogan arma meesha yimaadaan. Was arrin la isleeyahay anugu waa riyo maalmeed weeye. Erdogan aad buu popular u yahay, aad iyo aad. Waa adagtaa si meesha looga qaado, inkastoo dhaqaaluhu aad iyo aad u liito, lacagtii liiradahad ay baaba'day, caqabado fara badan jiraan, haddana way adag tahay in Erdogan meesha laga bixiyo, aad u adag tahay. Hadday taas naawulayaan, oo sida saadaalaha qaar ay sheegayaan arrintaas ay tahay mid ay naawulayaan in laga saaro meesha Erdogan iyo in kale ay sugayaan, ama qorshe qarsoon uu jiro oo reer galbeedku maleegayaan, hadday arrintaasu jirto, waxaan leeyahay muddo dheer bay sugi doonaan, sababtoo ah doorashadii ma dhowa. Doorashada Juun baa la qabanayaa 2023-ka bisha lixaad. Marka lix bilood oo kale way sugi doonaan, iyadoo weliba aan la hubin wuxuu say noqon doonaan ayaa
سابت كل كوبا جتو هذي اللي قال تشيل الربا أو أي بارتي وهي بكل سلوك غير ناتو وهي إنجنيرة محكمة السويد أنا صراحة دي أي دي دي أنا صراحة كيش أنا شخصي أنا هذا أنا صور في السوق هذا أي دي دي كوا كان لقيا بين دي دي ما ويسن محكمة دي دورد أي سنة هين لبق معمول أو كردون أو محكمة دو أي سنة دورد كم ذا حبنارين سدا أو جنا يشروق عن سير كرين دورد دو محكمة دو بدي ذكر تبع شخصي أنا شخصي السويد أنا معها وشخصي وضك لك يبي magagaliyo ku jooga in magagaliyo la gala noqdo sida ugu dambada caalamka dhanba ka dhici karta ee korona uga dhacday wasaaradda arrimaha gudaha ku xiranta way wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Sweden ayay ku xiranta in maratay la yiraahdo adeer waato dambi baxaysa right hadii wax lagu hay wax jiraan baysa waa la saari kara waxaana lagu saari kara heshiis laba dal ay gareen والسعودية تتكلم الرادنة والسعودية هدي لجهة الشيء ملك شرع ماها إن محكمة ذهور استأكتو هالشيء كإلواة القلاد شرع ماها أنت واحد أنت إنجليز ك أنت تصارير إفتيميو واحد دمعان إلى تشوتشيان تتكلم ريفيوتشي كها الجينة يي إن رواندا ما تشوتشين كريان وزارة ربها جودها أمريكا gaartay prime minister ka ogolaaday wax la jooji karo ma waa arri qaran weey marka maxkamaddu shaqeeyleeda maxkamadda shaqadeeda iyo waa ina kala socona dawladda shaqadeeda maxkamaddu waxba ay xukunta dambiyada ay xukunta waxba ma taa cadaaladda ilaalisa garsoor garsoor dad oo madax banaan weey laakiin hay'adaha dawladdu oo saddexda oo tan garsoorka iyo tan magaraysa ee baarlamaanka iyo tan xukuumadda ليش كم أحد قد بيكره؟ وقرر بني كرتو ما تشوف شيء كرتا شغلة دولت عودي. هل قدام يرا كدرية سامين بالله رب يعرف تارو لي هذا الدبا. واي. بالبركوشة سامين أدي هذا وين ناتو تم بسوا جيسا سجال يطلع تدل أياس أياس إستديو لا تروح يجي مقال أياس سوقية إن المنطقة أكو صوت مشا كنا ونرى يو سوقلا. والله روش كمان حلوة قراو. marka arintu saameen inta buuqata ka weyn bay leedahay maalmaha soo socdana waa farsaar doona hadii aan leedno waya hadii la ila daawad yar qodobka wixii kusoo biira iyo turkiga iyo sweden iyo finland isku dhinaca maashay iskala dhacaan waa idin soo gudbin doonaa waa barnaamij aad yar u xiiso badan siyaasad fara badan ay ku lifaaqan tahay halkan ayaan kaga bogodno tan hadii alla raxmaanka uu raali ka noqdo haddana turkiga iyo sweden iyo finland ka tagno shirkii labaad ee Iraq ayaa lagu qabanay ayaa ka furmay injineer ee dalka Jordan ama Urdun oo fasir u yaqaan halkaas oo amniga iyo xasiloonida Iraq looga hadlayo oo 2003 dagaalkii labaad ee Iraq lagu qaaday ee la isku raaciyay oo ahaa dagaal xaq darro ah Iraq waa degi la adahay shirkaanu in Iraq lagu qabto ma aysan suurtagelin Jordan baa loo raray maxaa Jordan loogu raray maxaa laga filanay inuu kusoo baxo yaasa ka qayb galay injineer bal bulshada ka dambeeyay شكر شن أديات مهيب وأهوي شكر وأهوي وشك أبناء العراق لو جه الله يو إيوه حصل أنت قطك العراق إنه حصله سياسيا يا أبناء هم بإنه حصله رنتي بغرك أردن إنه قبطاه هنا ووح مارت صارتك أنت وحكم إذا هرت السيرة ده تاريخيا أردن يا عراق وحبك ربعها يحتى وصدره مارتي ودك اللي هذا سوريا اللي هذا وحوي صدها طلبة نمر المعذرة راح حكومة شري بقرضي ويل كان من أديره أو المعذريين أبيس حسين أي المعذريين أو فيصل كله ولد إيه شري أي عراقنا حكومة شري فك رنتي أردن إن مارت وحيدته سدي عراق لود تشيل لها وواجبات بيكاد أي أطهي يمارتي مارتي إن ميل نبض الوقفته عراق والوقف كرنا لك عراق نبض معها وحوية دقال سكتيريا روى رمبا كسعودة سياسيا أبني أهان نقال أهان وابر برادالك ودين بو بهده كم بحلاعي هاي إيران كقيمة يا كسو قيب قليا ودبا فرابضان باشركة كسو قيب قليا وحا كميدة سعودية إيرانا كميدة ما
meeshaas waa la isku arkayaa ee ragaan isisalaami jiray baa isisalaami doona ee Faransiiska iyo European Union ka kamida masaarida kamid oo ka qayb gali doonta iyo wadamo badan oo qaliijka ah oo kamid yihiin Oman iyo hadii la idan kale yahay Bahrain iyo way ka qayb galayaan waxa kale oo ka qayb gali doona European Union ka oo iyaguna raba inay maartay ay ku daartaan anigu hadda baanan garan sababta ay European Union ka iyo Faransiisku meesha u qayb galayaan shirka in waxay ahayd shir wadamada gobolka ee deriska ah ay maartay ku xakameeyaan warka ugu horeeyay waxa ka soo saartay Iran Iran waxay tiri hadii la rabo in gobolkaanu dego nabaddu waa inay gobolka ka timaada waa in la iska dhiga shisheeyaha meesha mar walba gacmaha ku jira waa arintaas wax weyn baa laga filayaa Abdahaf waxa dawada yar shirka wixii kasoo baxay waan arki doonaa waxa noo soo socda qodobkii xiisaha badnaa ee hadalhaynta badan dhaliyay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xukunkii kasoo baxay iyo weliba hadalhayn fara badan oo bulshada dhexdeeda ah cadaalad darrada tabanaya hadalal isla dhexmaraya suuqa kuwa aan sal iyo raad balahayn iyo weliba kuwa kale oo dul istaagi doona balse aan intaana u gudbinin aan ka horumarino qodob kale oo naftigiisa muhiimaddiisa leh injineer waxaan ogeyn Iran in ay ruushku inuu Iran ka iibsaday drones fara badan oo markaas dagaalkii Ukraine ka qayb qaatay sida la sheegay haatana generator ra'yi dunida inuu ka iibiyo Iraq iyo Turkiga Iran aan ilaahde waxa muuqatay inay aad faraha iskula galeen oo waxba u kala soconayn xal cadawna ay leeyihiin si ay u hadalka u dhigeen waa xaqiiqadaba in arrinta tani ay lug ku leedahay dagaalka Ukraine cunaqabateynaha faraha badan cunaqabateynta ilaahde dhinacyada fara badan le ee ruushka lagu weeraray ayaa waxay runtii caqabad ku noqdeen spare partiskii iyo qalabka uu reer galbeedka qaadan jiray taas ayaa keentay in matooradii waaweynaa ee gaaska lagu mataqaanaa socodsiinayay waxaad garan kartaa dhuumo 2,000 oo kilomitir soconayo wax awoodda ay u baahan yihiin in la riixo oo gaaskaasu uu isagoo 2,000 oo mayl inta mara uu tago mataqaana meesha loogu talagalay marka jenereytar waaweyn waxaan hadda halkaa sawirka ka muuqda waa jenereytar torbins la yiraahdo waa turbinada gaaska ku shaqeeya in maaragtay torbinkaas lagu furdaamiyo gaaska ruushku soo saaro marka waxaa muuqata arintaas afka runta meesha kasoo baxay waxay tahay in ruushkii uu la daalaa dhacayo cunaqabateynta marka uu nafta dooray Iran oo runtii iska xajisay dhowr iyo 4 sano oo maaratay ah cunaqabateyn ah una bisaalaatay ama u dilaacdayba dal isku filan dhinac walbaba warshadihiisa isagu samaysta sber baarsi isagu la yimaada maantayna maaratay in ruushkii ay yiraahdaan maarta gas turbines aad kaga baahanahay waxay ku tusaysaa macno weyn bay muujinaysaa qaasatan xagga Iran runtii hadalka kala soo hadal qaaday waa hadal saxa oo ah inay maaratay ay walaaloobeen inay maaratay iskaashanayaan iyagoo hal cadowle cadowgaasoo la yiraahdo reer galbeed waa dhinacooda markaan istaaga anigu ma lihi laakiin waa iyaga siday u arkayaan cadow weyn oo reer galbeeda inuu maaratay fara ku hayo halka reer galbeedku ay aaminsan yihiin iyaguna dhinacooda inay fallaaga yihiin dalalkan waa ruushka iyo China Iran hadii la idan kale leeyahay North Korea waxaanu inay fallaagoobeen shuruucdii caalamka ee la dhigana ay xadgudub ku yihiin loona baahan yahay in la ciqaabo waa siday u arkayaane guuliba taas oo ka sii daran tahay gardarrada cad uu ku qaaday ruushku waddanka Ukraine marka in la ciqaabo ciqaabtiina xanuunkeedii waa arkaysaa inay maartay oo ruushka wadamo kale iyo xulufo iyo beer wax soo saar kale iyo uu raadinayo oo uu ka tanaasulo qoloyinka ay hore wax wada qaybsan jireen reer galbeedka war cadaar injineer waana arki doonaa waxay qodobka ku soo kordha injineer waxaa muuqatay maalmihii la soo dhaafay saacadihii la soo dhaafay meel walba warbaahinta soomaalida iyo tan baraha bulshadaba waxaa looga hadlayay arrintan ku saabsan ninka dilay oo la sheegay in nin kale loo soo xiray oo aan dembiga gelinin yiri mid waa laandheera midna la yiri waa laangaab
هذا الحين بدن بين الرئيسي عدالة حما جتال اللي هي كيس كان محين وكرس على محاك ده مركان وكسر وتجنو دتك على دهورني يقوي سيس كان يسكت دران ربا فني كدر كفني دوني إن بلشنا صوم على عدالة ده رضي حوانتو أي كبرت فشل وين مركان كسر وتجنو محاك ده محان محان ربك هاي عبد الحفيدو أرتان ما مهن ورر كاسة صوب بحي وركاس إنن بالحقيقة ده رادين واسكتي ميلب بدن بان قرقرعني وحقيقة وكتشرة أرنتاس لما أركو أرنتاس وأرن بلبين أبوري وأرن لدوني إن دالي سيغهر كانو وأرن لدوني إن سور قلدان لبحيو أنوغو وحان سليه هاي وأرن متقارنا قلوين كي إيشاق لديه جري ألا كتشيتك يو متقارنا أي كدام بيان لأن الدور أيوة إن لا تسمي عشان إني مارتي شرعنا وسكتشين لاندري لانجاب لك اللي هي ده كان اللي سقط منا لكن أرنتاس محكمة دون وابين أي شيء وحبك كم تشيلان ده بدل أن حرير للسبيين وابين أيين دعاية آدي آد رقيس وق وإن جد لو قصوا جبان ولدوني ده كان اللي سقط كان يدور ده لدوني حصلت قصلو قابورو وحكا بضان ماها إن حتى لقبها الله حتى ممدنا عبد الحافظو حكت عن هيانو راحي ما أنت وحاها اللي قدوميها محكمة إذا ماذا قلب كسيدة قدومي شوت أو كل إرادي حقيقة انفر بضان شرحات دي واحد بضان الشيغي حان إسليه بلشيدة الصومالي إذا كيقان عيدونتو أرنتاس إنجينير آدي هذا وما سنتها بقول كيو بقول داودا لنكر وما سنتين تعال خلوك رحمين دمقول بدونا حان إذن الله نحي سوف نريد جيدة عيب نفتين لك دور عينا بك.